iyo cilmi badan baa noogu jiray dhageysta buu yidhi. فرنسية مسلمة مثقفة ثقافة عالية زوجها داعي إلى الله. gabadha waa gabadh faransiyada oo muslimada oo aqoon leh oo jaamacadahan cilmi almaadiga taqaano wax baratay, ninkeeguna waa nin daaciyo dacwada ka shaqeeya. والديها غير مسلمين. laakiin labadeeda waalidiyada muslimiin maaha, waa gaalo, iyadoo ma muslimada. أول جماعة خرجت 40 يوم من فرنسا إلى باكستان. waxay gabadha ku jirtay jamaacaddii u horeysay ee France ka baxday ilaa iyo Pakistan 40 cisho. كل النساء يقولون ما رأينا مثل مرأة مثلها. dumarkoo dhan waxay yidhaahdaan gabadhaas gabadh lamida weligay manu arkin. ما عندها دقيقة من حياتي تضيعها فيما لا يعني إلا إما دعوة إما تعليما إما تعلما إما ذكرا. حتى النساء إذا كانوا تكلموا في الدنيا وفي قال وقال هي إما تغير كلامهن بالدعوة ولا تقوم لا تجلس معهن. waxay yidhahdeen gabadha waxaa laga arkay sifada cajiibka laga arkay waxaa ka mid a daqiiqad waqtigeega ka mid a maalaa yacni kuma dayacdo, ama way cibaadaysanaysaa ama qur-aan bay akhriyaysaa ama salaad bay tukanaysaa ama waxbarashay ku jirtaa ama dacwad bay ku jirtaa. xataa dumarka kale oo wax kale ka sheekaynaya hadday aragto intay la fadhiisato ayay hadalka uga bedelaysaayo kalaama diin walimaan bay u bedelaysaa. رجعت من 40 يوم في بيتها مثل المسجد، جعلت مصلى 3 بنات وولدين، كل يوم حلقة التعليم في البيت، حتى أولادها وبناتها يعني تربوا على حب الله وحب الرسول، شيء عجبا عجابا. wuxuu dhi afartankii markay ka soo noqotay gurigeyga waxay ku camirtay acmaal, bal gurigeyga waxay ka dhigtay sida masaajidka oo kale. 3 hablood iyo 2 wiil bay lahayd. awqaaddii guriga oo dhan waxay ka dhigtay imaa salaad imaa qur'aan imaa dacwad imaa tacliim. 24 saac gurigeyga wuxuu noqday guri ku camiran acmaashii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. عندها قيام الليل في الليل بين يدي خالق الكائنات، تناجي رب العالمين، زوجها يقول أن تقوم تصلي الليل، ثم كذلك صباحا تكمل أذكارها، مساء قبل النوم تكمل أذكارها، دائما مشغولة بطاعة الرحمن. اسمعوا يا إخواني وأخواتي مثال عظيم في هذه المرأة. wuxuu dhi gabadhaasi habeenkiina salaatuleylka maba dhaafi jirinba, saacadaha dambe oo dhan bay kici jirtay. qur-aankeega dikrigeyga adkaarteeda istikfaarteeda salaada subax inta la gaadhin bay dhammaystiri jirtay. waxau dhi gabadhaasi waa gabadh nolosheedoo dhan ku camirtay ilaahay taacadiise. qisad baan iiga sheegaya dhegeysta buu yidhi. قبل 5 سنوات بالاختصار، قبل 5 سنوات أصابها مرض كونسر السرطان، عافانا وعافاكم الله. 5 sano ka hor gabadha xanuunka waxaa ku dhacay la yidhahdaa kansar ayaa ku dhacay jirhkeega, sarataan. فالأطباء قالوا خطير انتشر في جسمها. dhakhtaradii waxay yidhahdeen xanuunkan jirhkeegii buu ku fiday, gabadhan waa khatar haddii toole. اسمعوا نادت زوجها قالت يا زوجي قبل أن يأتي الموت نريد نكمل ديني، نريد نكمل ديني يا زوجي، أريد نكمل ديني يا زوجي. ماذا أنت ما عندك دين كامل؟ قالت له لا، ما زال موسم الحج، حجي ما حجيت لكي نكمل ديني 5 فرائض 5 ركائز الإسلام، أنا ما حجيت يا زوجي، كيف نموت ونلقى الله بغير حج؟ يا زوجي اعمل معروف خذني إلى بيت الله الحرام. waxay ku tidhi markaa ninkeygii waxaan doonayaa inta aanan dhiman ajashu aynan ii iman inaan diintaydii aan dhammaystirto, diin kaamila anigoo le inaan adduunyada ka tago. laanna arkaan alislaamka xajkaa ka mid a. waxay tihi anigu weli ma xajin, mawsimkii xajkana waa la gaadhay, waxaan doonayaa oo niyeysanahay inaan ilaahay gurigiisa tagoo soo xajiye, xajkii noo qabanqaabay bay ka tiri markaas. قال يا زوجتي أنت مريضة لا تستطيع تحركي، خطير. قالت له يا زوجي الله سيقويني لكي نؤدي موسم الحج، يا زوجي خذني ولا تخاف. markaasuu ku yidhi nawaad bugta adigu oo xanuunka jirhkaagiibuu ku fiday, ma kici karaysid. xajkuna qof caafimaad fiican oo caafimaad ku dhan yahaa ku fiican. markaabay tiri ilaahay wuu karaa inuu quwad aan ku xajiyey isiiye, adigu maaragtaana kaco hawsha xajka ii bilaab, ilaahay baa xajka igeenayo xaji siinaye. ذهب زوجها إلى السفارة السعودية، جاء الخبر من المملكة السعودية أن قفل الحج، ما بقى يعطوا تأشيرة واحدة مهما كان الشخص لابد. خلاص جاء الخبر من الحكومة نقفل موسم الحج. safaaraddii buu tegey, baasaboorkeygii iyo kiisii intuu qaaday. safaaraddii markuu tegey waxaa lagu yidhi xajkii waa la joojiyey khalaas, fiisihii xajku waa dhammaaday, tiradiina way buuxsantay. amarkaasina wuxuu ka yimid boqortooyada, waa la qufulo, arrintaas way dhammaataa laga yidhi. فرجع أخبرها، اسمعوا إخواني وأخواتي، فلما أخبرها قالت له أن عندي خالق الكائنات، عندي مالك الملوك الذي بيده كل شيء. قامت صلت ركعات وقالت يا ربي أنت الفعال لما تريد، كل شيء بيدك، أنا عندي يقين عليك، اللهم سهل لي التأشيرة يا رب العالمين. ما كملت الدعاء إلا من غد جاء الخبر من ملك السعودية، قال للسفارة نريد بعض الضيوف، يأتون ضيوف عند الملك الدنيا، يأتوا يعني تأشيرة من باب خاص، طائرة خاصة، مسكن خاص في مكة، في المدينة مسكن خاص، كل شيء خاص.
وجاء زوجها وهي في القائمة متاع الجماعة ماشيين ضيوف الملك. waxuu ku tiri ninkeegii ilaahay waa qaad markuu yidhi waa la xidhay oo baasaboorkii waan geeyey oo xashkii u dhammaaday ayay tihi maybe salaad intay tukatayba ilaahay baraday tiri ilaahayow aduu awood waxaad leedahay mutlaqa inaad xashkay geyso iyaku wax ma hayaan adigaa facaala amarka adigaa iskale sanadkan waa niyooda xashka inaan tegee ilaahaw xashka igee bay tiri igee gurigaaga ilaahow gee albaabkaaga ayaa furane albaabkii ilaahay bay garaacday deedna amar baa ka yimid xaggii boqortooyada maaragtaan sacuudiga oo la leeyahay waa intaasoo dad ayaa boqorku diyaafad martigelin u sameeyey fiisaha soo siiya diyaarad khaasaa lagu qaadi xashkana meelo khaasay leeyihiin muwaasalaad iyo baabuurra khaasay leeyihiin soo qaada gabadhii iyo ninkeegiiba liiskii dadkii markaa diyaafadda boqorka ku jiray ee martiqaadka boqorka ka helay ayay magaceegii iyo magacii ninkeeguba ku soo baxay. توجهت إلى مالك الملوك فالله سخر ملك الدنيا فأعطاها كل شيء بالسهولة. boqorka boqorada ee adduunyada iskale ayay ilaahay taladii isaga u dhiibatoy ilaahay bay bariday ilaahay caza wajal wuxuu soo saqiray boqorkii sacuudiga deedna magaceegii qaa'imadii wuxuu ku jiray maaragtaana dadkii la xajisiinayay. اسمعوا إخواني وأخواتي كل كلمة في المستقبل لها أثر كبير تحرك الجبال. dhageystay buu haddaba hadallada soo socda kelmad kastoo qisada gabadha ku saabsan taasiir baaliqii nolosheena ku leedahay buu yidhi. زوجها نعرفه معنا في الشورى. زوجها قال لما ذهبت هناك كأن لم يكن بها مرض في السرعة وفي كل الوسائل قامت في كل المناسك إلا ولها نشاط عجيب. wuxuu ninkeegu waa nin saaxiibkaya buu annaka oo ahlu shuuraha naga mid ah oo maalin walba nala jooga isaga axwaashana siinaya wuxuu yidhi mar alli markii aan xashkii tagnay ilaahay caza wajalla gabadhii waxaad moodaa intuu xanuunkii ka qaaday inuu quwad iyo caafimaad geliyey ilaa xashka ay ka dhammaysanaysa waxay yidhi waa caafimaad qabtay buu yidhi. لما رجعت سقطت في البيت وزاد عليها المرض فأخذوها العملية 7 ساعات في العملية إخواني وأخواتي 7 ساعات في العملية. لما قامت من البنش قال لها زوجها كيف حالك؟ قالت له والله قلبي يكاد يتفجر من النور. لماذا؟ قالت لأن لما بدأ المنش وبدأ العملية رأيت وجه النبي صلى الله عليه وسلم واقف أمامي حبيب الله واقف أمامي رسول الله واقف أمامي. لما انتهيت من العملية والبنش رسول الله ذهب تمنيت نبقى في العملية كذلك. waxau yidhi walaalayaal mar alli markii xashka ka soo noqotay way dhacday markii xashka joogtay xanuunka waa laga qaaday jirhkeygii quwad wuxuu ilaahay geliyey ay acmaashii xashka o dhan ay ku soo dhammaysatay gurigeygii markay ku noqotay way dhacday dhakhtarkuu geeyey waxayba gashay koomaa bay gashay 7 saacadood baa gabadha qalliin dhakhtarradu ay kula jireen oo nafteedu adduunyada ay ka maqnayd walaakiin 7 saacadood kadib markii qalliinkii la dhameeyey naftu ay ku soo noqotay ee suuxdiinkii ay ka soo kacday ayuu ninkeyga ku yidhi iska waran markaasay ku tiri wallaahi waxaan u dhowaaday nuur daraaddeed inaan qarxo waayo 7 saacadood ee qalliinka aan ku maqnaa wejigii nabigeenna moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa i hor joogoon eegayay bay tihi nuurkiisii ee qalliinku muu iisii dheeraadaa si aan wejiga nebiga aragtidiisa ugu raaxaysta bay tidhi. تمنيت نبقى في العملية كذلك. waxaan tamaniyey tidhi in camaliyadda qalliinka laygula jiray dhakhtarka in laysii qalaan jeclaada bay tidhi. يا زوجي خذني لبيتي نموت بين أولادي وبناتي خلاص جاء الوقت يا زوجي خذني إلى البيت. waxay tidhi aniga saacaddaydii way dhammaatee iga qaad dhakhtarkan oo ciyaalkayga i dhex gee aqalkayga iyo ubadkayga dhexdooda haas kaga dhintaa bay tidhi buu yidhi. في ذاك الأسبوع مات يوم السبت ونحن عندنا مشورة أوروبا في بريطانيا. زوجها لابد يمشي معنا. كنا من العادة نمشي يوم الخميس الجمعة في الطريق نوصل في دوزبري يوم الجمعة مساء تبدأ المشورة السبت المشورة يوم الأحد صباحا نرجع. فزوجها لما رآها في سكرات الموت قال أنتم امشوا أنا لا أستطيع لأن زوجتي في سكرات الموت. waxau yidhi markaa usbuucaas waxaan lahayn buuhi mashhuuradii Awroba ayaa lagu qabanayay maaragtaan Britaniya Ingiriiska lagu qabanayay waxay ahayd tartiibtuna khamiis baa soconnaa jimcana dariiqan ku sii jirnaa sabti shuuradu way bilaabantaa markaa safarkii aan gudagalnay ayaa ninkeygii noo yimiday wuxuu yidhi wallaahi gabadhii aad bay u xanuunsan tahay dadul waa sakaraad weeyaan anuu inima raaci karaye ii shuuraya oo ininku sii socday buu yidhi anu kama tegi karaye. اسمعوا إخواني وأخواتي اسمعوا تضحيات الفرنسية المسلمة الجديدة اسمعوا. gabadha Faransiyeed ee muslimadda jadiidada sida diinta ugu hortay ay diinta ugu tadxiyootay dhageysta buu yidhi sheekh. قلت يا زوجي لماذا ما ذهبت المشورة؟ فهو تردد. قالت له عرفت أنك تريد تبقى معي وأنا نموت وأنت بجواري. يا زوجي ليس في فائدة تبقى معي عند موتي فائدة لي عندما تكون خارج ويأتيني ملك الموت. يا زوجي المرأة تحب تموت وزوجها بجوارها نريد نضحي تضحية أخيرة نموت وأنت خارج في سبيل الله حتى الله يعطيني أعلى درجة في الجنة.
markaas ninkeygii ku tiri maxaa ka reebay shuuradii aaway culimadii soo mashhuuradii ma jirto maxaa ku reebay adiga markaasuu daa u sheegu yidhi adigii baa sankaraado waa la reebo adaan ku hadhay markaasay tiri ma waxaad doonaysaa inaan agtaada aan ku dhinto anigu miyaad doonaysaa bay ku tidhi anigu waxaan jecelahay tidhi inaad adigoo iga maqan aan dhinto si ilaahay ajar ziyaadaa ii siiyo oo taas adoo iga maqan oon dhintaa ii faa'iido badane la joogaad ila joogteen agtaada ku dhimanayo aniga faa'iide iima le gabdhuhu waxay jecel yihiin raggooga agtooda inay ku dhintaan laakiin anigu waxaan jecelahay tidhi adoo ilaahay dartii u maqan inaan dhinto naftu ay ga baxdo si aan aakhirkayga nolosheeda inta u dambaysana aan diinta ilaahay ugu tadxiyoodo baqaa'uka laa yufiidunii la joogaad aniga ila joogto waxba ima taraya ka tidhi لا يفيدني نريد نضحي آخر تضحية قبل خروج روحي انت النفط أنا جاي يقبحن تضحيتي قدام بيسين دين تأهره أيان جعلها يتري ودفعته حتى ركب في الطائرة يوم السبت صباح والتحق بنا أرد الصعبة كتير مركز دبادك السوق عيسي سبت دي ومركز نجد دبي بدي أنا كوجونا جوزبري أو ماركتان إنجليز كنا نجيب ديارة صراعي أنا كنت حاضر في ذاك اليوم الساعة 10 وصل عندما وصل جاء التليفون زوجتك انتقلت إلى جوار الله رحمها الله فعند ذلك كل من راه بكى sabtidii 10kii subaxnimo marka uu yag joogay telefoon baa ka daba yimiday oo loo sheego la yiri islaantaadii ilaahay raxmadiisa ku intiqaashay oo islaantaadii adduunyada way ka dhimatay sabiri man Allah gaasiya laga yiri waana nag joogay telefoonku markuu u soo dhacay ahbaabtii oo dhan way la wada ooyeen buu waa laga naxay buu geeridaas شاور المشايخ يرجعوا فورا في الطائرة يرجع فورا مشايخdu waxay ugu shuureen marka inuu isagu degdeg u diyaarad kale ugu noqdo oo aaska ka qayb galo فيا اخواني الان كلمات الاخيره مهمه جدا فلما جاء اليوم المعلوم في مسجد كبير في إيفري مسجد كبير جدا فوق للنساء والتحت للرجال واتوا بجنازتها في الصندوق والله جميع النساء من فرنسا يعرفونها ويحبونها حضروا بالغرابي مثل الغرابي بالسود والرجال كذلك حضروا بالسنه والعمايم والله يا اخواني ذاك اليوم لا انساه قبل الجنازه صلاه الجنازه قبلها كلام الدعوه الى الله بعد الجنازه كلام الدعوه اخذناها الى قبرها قبل دخولها في القبر كان كلام الدعوه كان الدعوه معها تشيع حتى للقبر wuxuu markaas uu soo noqday isagii iyaan soo wada noqonay buu yiri waxaan ka soo gaarnay buu yiri aaskii masaajid weyn oo jaamica ayaa meydkii la keenay dushana dumarka masjidka buuxiyay hoostana ragga ayaa buuxiyay gabadh muslimada oo daaciyada oo xijaaban oo niqaaban ma joogin wadankaas ilaa janaasadeedii aaskayga waa laga soo wada qayb galay raggii ducaad oo dhan way ka soo qayb galeen gabadhaas waxa cajiibkan ka arkay buu waxa kamida salaatul janaaziintii lagu tukan bayaan baa la jeediyay salaadii markii laga baxay bayaan baa la jeediyay qabriga markii la dulgeeyay bayaan baa la jeediyay qabrigii markii ciidan lagu rogay bayaan baa la jeediyay limaada laana gabadhu daaciyad bay ahayd maydkeegii aaskaygiina dacwad baa ka socotay maalintaana ma iloobi kara buu maalin la iloobi kara maaha اسمعوا الكلمة الأخيرة بناتها النساء أخبرنا النساء بنات يضحكنا فرحات مسرورات سألوا أمكم ماتت لماذا تضحكنا قال ليس هذا يوم الحزن هذا يوم الفرح لماذا؟ لأن أخونا محمد أخونا الكبير محمد يوم الجمعة في الليل رآها في المنام رسول الله صلى الله عليه وسلم على يمينها وعمر بن الخطاب على يسارها والصوت ينادي من السماء هذه من أهل البيت الله أكبر waxa si cajab badan buu dhageysta waa soo khatimay gabadhii ubadkeegii gabdhaha ay dhashay way iska ciyaarayaanba dad geeri ku dhacdayba uma ekaba iska qosqoslaan iska farfarxayaan markaas dumarkii waxay ku yiraahdeen hooyadiin baa dhimatay maxaa la murugooneen oo la faraxsatiin waa maalin murugo oo la geeriyooday weeyaan waxay yiraahdeen habeennimadii jimcihii walaalka ya Muhammad ayaa ku manaamay hooyadayo oo nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam xagga midigu ka joogo عمر بن الخطاب حق بدحو كجوجو سمدنا لقد واقول لي هي ابلايه هبل واهل البيت النبي كما عليه الصلاه والسلام عملت قليلا واجرت كثيرا هي البيقبداس عمل فشوديته وتضحيوتي لكن اجر وين الهي واسيه هذه مسلمه جديده ماذا المسلمات القديمات في جيبوتي في كل مكان ماذا